Dhalinyaradii ugu horreysay ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ka soo jeeda oo ku biiray ciidamada cirka Itoobiya ee noqda duuliye iyo farsamayaqaan diyaaradeed ayaa tababarkooda bilaabay. Labadan dhalinyarada ah oo loo kala qaaday duuliye iyo farsamayaqaan diyaaradaha ciidamada ayaa sheegay inay caqabado xagga qoyska iyo bulshadaba kala kulmeen, balse ay ku gudbeen maadaama ay xiiseynayeen inay mar una helaan fursad ay ciidanka cirka dalka Itoobiya kaga mid noqdaan. Dhalinyaradani waxay sheegeen fursadan inay ku heleen qoondo Soomaali ahaan loo siiyey kadib markii imtixaanka dugsiga duuliyanimada laga qaaday oo ay ku guuleysteen. Cadnaan Cali Ibraahin oo loo qaaday farsamayaqaan diyaarad ciidan ayaa BBC-da u sheegay inuu weligiis ku hamin jiray inuu ku biiro ciidamada. Maxamed Cali Aden, Telefishinka Gobonimo.